asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu maalin wanaagsan akhyaarta hawda nagala xiriirtahay waxaan maantan idiin haynaa magaalada muqdisho waxaa ka socdo qaabkii loosoo caleemasaar lahaa ninki layiraahdo xasan sheeh maxamuud marka dad fara badan ayaa kasoo qeyb galay arooble oo waxaalaarkay soo dhaweyna sasafiirka arimaha dibada maxaa lahaa dowlada imaaraadka carabta waxaa kaloo magaalada muqdisho jooga rag fara badan oo kasoo qeybgalo caleemisaarka xasan sheek maxamuud marka waxaa kamid ah madaxweynaha kenya uhuru kenyaata reiwasaaraha masar mustafa maclud ninkla yrahdo rwasaaraha etoobia abiy axmed madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele markawaxaa sidoo kale isagan kasoo qeybgalay wafuud ka socoto dowlada turkiga sacuudiga qatar imaaraadka carabta maleysia iyo dalal kaloo saaxiib la ah somaalia marka waxaa leeyahay calimisaarkii halkaas ay socotaa maanta magaalada muqdisho way kala xirantahay howl fara badan ay halkaas ka socoto mawaxaal leeyahay madaxda lugu cusume munaasabadda oo isugu jiray kuwo xulufal ahaadowladii horeee farmaajo iyo kuwo ay aataragti cadow isku ahaayeen oo ay kala duwanayeen ayaa meesha kasoo qeybgalay mara ada waxaaleeyahay xafladii aad ay usocotaa mrmeel fiican mareysaa dalalka xulufada la ah maxamed cabdulaahi farmaajo ee ka qeyb galaya ayaa waxaa kamid ah dalka qatar etoobia iyo turkiga akadalalka kafogeysay ka fogay ee lagu casuumay ay kamid yihiin jabuuti sacudiga sacuudi carabiya imaaraadka carabta iyo maser marka waxaa laleeyahay dad fara badan ayaa halkaas isugu yimid marka maanta mar marka dambeys dadbaa imaan soo gala alboorka lagu soo dhaweyna uayn socodoonta mntclimasaa wa maanta aadusocona marka magaalada muqdisho saakay mar aan la hadalnay dadkii way kala xiranyihiin qof walba tvg ay horfadhiya ma bixi karo banaanka ma aadi karo oo qudaar iyo cunto iyo raashin waxlama doonan karo wixii gurigu ku yaalo unaad walaaqan kartaa doorashada caisaarka halkaas kasocdamarkawaxaaleyaa hersa ayaa loo soo abaabulay dadmark calmisaarkiisocdo la bilaabay hadana wli dadk wa soo qulqulayaan wafuud fara badan ayaa soo gaareyso marka axaleeyaa saaky xasan shek aad ayaa loo calmisaaraya hadii aan ka gudubno calamisaarka xasan sheekh maxamuud waxaa dagaal iyo gacmaha layskula tegay iyo foowdo iyo xabad ay ka socotaa magaalada hargeysa shacabkii ayaa soo banaanbaxay banaanbixi maalmahabaa la sugay mnt ayubildayaaleya niwaxaa arken gabdhaha haraati kala daalayo kuwa xabado ridayo waxaalahaa meeshii dagaal xun ayaa kabilawday banaanbxi waaley musahandaraab dooni meyne iyo waxyaab farabadan oo qaab daran a ku hadlayn dadka banaabaxay xaalka aad a uqasanyaay niyhad barqad batuun oo xildhibaan ahaas banaanbax hogaaminaa waxaal leeyahay lugta ayaa xabad kaga dhacday marka waa dhaawac ayaa la leeyahay xaalka somalilan wo qasanyahay beryahan dhan isijiid fara badan ayaa ka socday maalia maalinta ka dambeyso xaalka waa banaanbaxaas iyo doodaas iyo wska socotay maaldhawetwati banaanbaxint ka dhacay maqaada sima lasugu imaaday ciro iyo gruubkiis intay isugu imaadeen t dad badan la xirxiray oo kamid ahaa ninka milkiilaa maqaayadda ima maantawaxaal leeyahay dadka la xirxiray xisaab ma lahan dad aad u farabadan ayaa la xiray weliba dad xataa waxaalaleeyahay oo madaxda dowlada kamid ah ayaa la xiray marka xaalka somalilan waa qisan yahay wararka hada nagasoo gaaray waxay leeyihiin dadka laxirxiray xisaab malahan oo xabsadii aad loogu guraya xabadnonoolna waa lasku adeegsanaa dadka shacabkana waa weli warmayeela waa soo taaganyihiin waxaleeyihiin musadaraab dooni meyno muuse biixi dooni meyno kligii tali dooni mayno marka xaalku waa adagyahay meel xun ayaa marayaa ma garan karo meesha ay somalilan ku dambeyn dooto ilaahay waxaan leenaa a qaboojiyo in banaanbax iyo dagaal iyo waxaasna waxma soo korrinayaan in dadkaana waa way daalan dhibaato kale ma rabaan maadaama mudo badan eshee kusoo jireen marka madaxweyne musabiixi waxa u fiicnaa laheyd inuu shacabka la hadlo dadka banaanbaxa intu hortagdanimah banaanbax joojiya foada joojiya askartan wdha xabada joojiya meesha waxa xabad iyo dagaal iyo banaanba waamasoo korrinayaan

haddii araales kula tagana waa dareemi kartaa xaalka meesha ay ka xumaanaya oo wabadan ofara badan ayaa sii halaabay marka waxaalaleeyaay somalilan xaalkeeda ma caga badno dadkan haday marka cid bilaabaan iyo banaanbax ay bilaabaa waxaaka mankaa waaaareeafodo badandad udadhaaaaa dumarka somaaliyeed somalilan udhashay in la jijiido meelaha lagu haraatiyo maxaa laaa xabad afka laa geliya qorabaadkiisa marka taasoo kale sax ma ahadata d xabad lagu rido qaarkood waaa iskasoo taagan yinbamaba caasoo ndaden marka saas waa laga wanaagsan yahay dadkii ina xabadi isku dhigaan dadk n xabadna lagu rido sax ma aha msabwaameeshaku fasilmidoonaoooon wabanoadayagwaadhibka geesay ka wadaan musebixii inuu waqti ku darsana kuma dhawaaqin laki way shakisan yihiin waaa fiicnaan lahd mark in fursad le siiyo oo mucaaradka iyo maxaafida isku imaadaan dham aantalanma ahn wadankiina qalaasoo galayaa wax oo hada noo fiicana maaha shacabkan uma fiicno dowladnimadana uma fiicno magaca somalilandna uma fiicno aansaan wax ka badalno hsku soo dhawaano ormarkkaaqn musebi mucaaradkna lama kulmaayo wax kalena ma sameynayo weli wuxuu ku jiraa banaanbixiyo xabad iyo kala daalaya iyo wasiir xirxir iyo xildhibaan la dhaawacay barqad batuun iyo dad kaloo fara badan iyo wariyaal la xiray iyo dadka kasoo qayb galo oo qofka camerow taxtaa horaa laga qabanaya marka xaalkaa somalilan ma sheegi karno dadkamaanta muqdisho iyoway kala duwanyihiin iyo somalilan muqdisho maanta calimasaark madaxweyne xasan sheek maxamuuda ka socdo wafuud oheer saraan waa ka qeyb galeysaa maanta magaalada hargeysana waxaa ka socda dagaal fara badan marka aalaba jadwal oo kala duwan ay ku jiraan marawaxaan leenahay muuse biixi shacabka ha u turo ha u naxariisto ummadiisa xilkan waa iska meerto marba qof ayaa qaato marka hadii oo asaga u malay inuu iska heysanay taas ma dhaceyso hore numa dheci jirin marka waa sidii aan ishee hore ugu baranay qof walba marka dhameysto waqtigiisa doorasho ayaa la aadi jiray doorashadii hala aado doorashadana awadan walbaa laga aadaa wadamada africa o dhana laga aadaa meel kastaa laga aadaa muse bixii cabdi waxaan kula talinaynaa inuu shacabka somalilan unaxariisto xilkan waamar walba qofba maraa helo markaa xisbiga kulmiya ayaa weligiisba heli jiray hado tartan galo o ku guleysto waxba dhib malahan tartanka haka qeybgalo shacabkana haunaxariisto in maanta shacabka rsaasna nool lagu ridona waxba masoo kordhinayso guulna laguma gaarayo dictatornimo iyo shacab lacaburiyo iyo dad xildhibaano la weeraro wasiiro la xiro guul laguma gaarayo mar adsheedadla xirxiro cayaa kasi dhalanayso waat waagii cabdimaali mesa isaga xirnaa t waryaku irnameesaadaad dadkalasii xiro daduwaasi kale fogaany ma iskuma soo dhawaanaa hibkabada ayaamamaamusebi wxaan kula tilinnaa inuunaxariisto dadka xilkana iseehadu helana osii joogo hadu waayana iskaga tago umada uusan dhibaateynin xalku kuma jiro ismaqoonin iyo xoog kuma jiro xalku wuxuu ku jiraa wanaag iyo isku soo dhawaansho iyo shacabkiiinala hadlo madaxtooyada intaa dib u gashayd in maanta a dhadee shacabkii hala weerara xal maaha marka waxaan rajeynana in somaalia lan san iska bedasho xaalkeedan oo fiicnaan doono banaanbaxa iyo dhibkan oo joogsan doono marka hyaainthawadii nagala xiriirtaay waxa dinka codsanna ina youtubekeena vstarsubscribe iyo liketshertn intaba noo saartaan wiii waoonogusoo kordhadib ayaa dinka soo sheegi doonaa tanio intaan kulan dambe laaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo